sare ee Portilla Secondary ayaa munaasabad abaalmarin u qabtay ardayda kaalmaha hore ka galay barnaamijka maskaxmaal ah, barnaamij aqoone tartan ah oo u dhexeeya ardayda dhigata fasallada kala duwan ee secondary-ga oo ku tartamaya Qur'aanka Kariimka, suugaanta sportska iyo daruusta kale ee aqoonta, iyo sidoo kale abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka ee dugsiga sare ee Portilla. Waxaana munaasabadda ka qayb galay maamulka degmada, mas-uuliyiin ka socday bangiga Amal, xawaaladda Amtel, guddiga horumarinta degmada, ganacsato, macalimiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha iskoolka Axmed Dheere ayaa ka warbixiyay guulaha muhiimka ah ee uu gaaray Portilla Secondary iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay maskaxmaal ah barnaamij aqooneed. Muddo laba sano ah Amal waxay waday $750 oo sanadkii 2007 iyo 2008. Abaalkaas uu ku soo dhismay iskuulka adeyada ay lahayd runtii bay maanta waxay ka qayb qaadatay oo weli ay sii haysaa inay ka sii qayb qaadato dhiirigelinta iyo horumarinta iyo kaabidda waxbarashada degmada. Waana uga mahadcelinaynaa madaxdeeda iyo magaca hay-aduna ee shirkadda Amal, runtii wuxuu nagu qoray ee boorka iskuulka laga galo, meesha laga qoro, hay-addii iskuulkan dhistay, bulshadii ka qayb qaadatay, dhammaan waan xusaynaa. Waxaan kaloo si gooniya u xuseynaa dadka boorkaas ee iskuulka gudihiisa ku qoran oo ay ka mid yihiin Xuseen Khaliif Xaaji oo asna aasaaskii lahaa 10-kii kulan ugu horreeyay ee dugsiga lagu aasaasay. Waxaan xuseynaa oo u mahadcelinaynaa Cabdulaahi Nuursalaad, Cabdisaaq Burgal, Allaha u naxariista Faatixada Umara, Xiif Xaltaar. Intaasba waxaan leenahay Amal baan ku xasuustay waxay ka qayb qaateen in dugsiga sare ee Portilla uu ka soo baxo kaalmo adag iyo meel adag, iyadoo aan ugu horbareyno shirkaddii dhismaha loo fulisay iyo wasaaradda waxbarashada Puntland ee Diakoniya. Sanadisheedkan waxaanu samaynay inaanu tartankii maskaxmaal aad aan u ballaadhino qaybo kala duwan aanu ku soo darnay un sporting iyo aqoonta ahaa. Aanimanka sanadisheedkan aanu ku soo gurnay qaybta suugaanta, sidoo kale qaybta orodka, sidoo kale aanu ku soo fadhiyey iyo qaybta quraanka. Dhammaan ardayda ka soo qayb gashay tartanka kala duwan oo si fiican u soo bandhigtay dhinaca digmada aqoonta u lahayeen loo soo xulay aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan halkan ka xusi karaynaa ardayda foofoorada oo noqday ardayda ugu kaalinta badan leh ka qaata tartanka maskaxmaal, hadday tahay dhinaca sportiga iyo hadday tahay dhinacii aqoontaba, labada kaalmood ee koowaad ka galay iskuulka oo gaar ahaan waliba ardayda sportigu sanad dugsiyeedkii saddexaad ee xiriir ay ceshadeen koobkaasi ay kubadda ku guuleysanayeen ay yihiin consecutive 3 jeer oo xiriir ah inay ardaydaasi qaadaan koobkaasi. Sidoo kale dhinaca maskaxmaal ee aqoonta ay ku guuleysteen ardayda foofoorku waxaa tartanka suugaanta san ogeyn iyadna ku guuleystay arday 10 oo 9 fasalka koowaanada ka socday oo kaalinta koowaad galay, kaalinta labaadna funtuug ay galeen. Qaar ka mid a ardayda iskoolka ayaa madasha ku soo bandhigay aqoonaysi wadaarsiga ay kaalmaha ku galeen. macdana dhammaanin weliba dahab dhalaalaya, sidaanaan la dhimin oo weliba koobna laga dhaamin, dhulbeereed haboonoo kuwa cangeeda laga dhaho, dhanka kalena xoolaa hadda dhaqasho doonayso, sannadkiiba geelku dhalo caana laga dhuuto. Mas-uuliyiin ka socday Amal Group oo qayb weyn ka ahaa munaasabadda nabadoonno gaxgarad ganacsato ayaa u hambalyeeyey ardayda kaalmaha galay. Ardayda reer Portilla Secondary Portilla waxaan leenahay dad waaweyn oo muuqaal leh oo sharaf leh baan tihiin. Dadkii la waanin lahaa ama maanta dabdaar loo soo jeedin lahaa ma tihiin. Waxaan keliya idin leenahay guusha ay gaadheen iyo quruxda iyo sharafta idin ka muuqata daa'iman. Ilaahayna ku farnaada oo daacadiisana ku dadaala, macalimiinta xurmeeya, waalidkana xurmeeya, waxbarashaduna sida meeqaad uga gaadhaan. Idinka intaas aan idin leenahay. oo aysan kugu dhicin yaa laytani lama taqad filana qaliila.
تنقل ما أمر بسكيب وعلى عادي عاد بهم سنتاي ما مولا أحمد إن عبسر إن علي داري وحنا لي هاي هنتي سكول كان ده مقام مش قصو قاضي مش قرسي وانقرا كنا هنتي سكول كان وحنا اسمه سائل وعريتان أرد بقول أرد كير ما أنت مش شو مري وقتها سجل بقول أرد ما حنا كليا تعس وحوي وذلك أي قلاي معلمين تي ما مر كوا بنو مسيين بدون كوح برشاد الدقمة عبدي عبد البودية يا دنكي سأرد هذا كل در دارمي إن أي كقريب قاتان كهرتاج حنون ككورونا فيروس هرتان نقلب كلوجه هرتاجو. وزارة وحبرشدو أمر بيسوار التيم إسكولا ده إن لقاتو فيس ماسك إسكولا ده لقد ياريا فرحل واركين فريما هواي جارسية معمول كيلو وعربانا كل قاتان. ودمية هذا ما دبرت له سيد محمد حرسيا يا أهم بلي يا أرتدا كالمها جراي. waxaan u bogaadiyay hormarka uu gaaray iskoolka secondary ee Burtinle runtii aad iyo aad baan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda Burtinle secondary school ugu amaanayaa hawshaas quruxda badan ay qabteen oo ku dayashada mudan oo dhiirigelinta mudan insha Allah waxaan rajaynayaa meeshaas iyo meel ka sii qurux badan inay ka sii wadaan aniga Burtinle secondary school khaas buu ii yahay waxaan ahay ardaydii Burtinle secondary school آدن حسن آدن آر يونيفرسال تي في بورتولي